مجالات البلد وين حرمت قبل كهيرانا يا وحالو قفت كلنا اي سوق تجني قار كم دا سياسيين تي وحجرت كقبل كاسيو كوسجان وحنا اي كوري مدن جوان ككو ادن ان حلبان ده برلمان كفدرال كصومالي لغا سوخلو مجالات مقدشو يغو دلبدي ان حلبان ده برلمان كلغو سوخلو مجالات البلد وين وركن وحا دمهستركيس بلد وين نوغا سودري عثمان ادن عريس كلن كان نايمان تايسو يمادين سياسيين ترر هيران ايا وحاي كغا جواب ايان هادل كسو ييري قدiga دورشو ينكا او شيغا ان لبانا درر هيران لغو حولو يمغالا دا مقدشو دالك ايا وحاي شيغا ان يسانها ان مدو عنتما شعبكا يوعقاردكا سياسيين ترر هيران او اي كسو هرجيدان وحان ربا قدiga دورشو ينكا ان اي كا استاغان وحيابها اللوغا ينا اي كفكران اي سان دب مغون لقونين اينا قادرين هل كوح لغر هبا إلا مامور كلغا سمايو واه شبه لدى حي هيران داد كودنا واه حر ما هدا عدو ما أفدو بنين عدنا وما أفدو بنين حر أيار ممهي وحان ربنا إيقاد عرمها أيو تاغن تاي إنا يدبو قوي استاكتي يدنا داش عالم كوح نوشاقينا إنا يقارنتا ثلاثة شخص قبل كهيران iyo gobolka dadka xuquuqda u leh ee deegaanka ah 26 sano ayaa loo soo talinay adiga ma loo talinay anaga tashanayna Soomaa war anaga isu ka indaya oo waxaan anaga soo qaadanay noo sheega oo bulshada meeshay joogta tuulo iyo degbo iyo gobol waxaan anagu lahayn anaga soo oranayna anaga waxaan keensanayna siyaasiyintayni iyo maxuu ahaa representation ka ku leh dawladda federaaliga in la yiraahdo xamra lagu qaybina sharciiga meesha uu ku qoran yahay aniga ma garanayo in aan idinka la ka dagaalantaan jabhad walba adduunka ayada dagaalanto xurriyadda qaadatay marka in maanta anagoo nool oo halkaan joogno oo ficil lagu dhanyahay in yiraahdo muqdisho ayaa lagu dhigaa xildhibaanada because beledweyne ammaan ma wiigii marba qarax ka dhacaa xamar nabadda meesha ay taallo waa beledweyne haddii kale yuu inta meeshaan ma fadhideen aan runta isu sheegno marka waxaan ka rabnaa golaha doorashooyinka ayagoona awood u lehen dastuuri ah ayagoo bug ah inay go-aano soo saaraan iyo odayaal dhaqameed oo jeebka loo buuxiyey ma matali karaan go-aanna kama gaari karaan arrimaha yaayatiinka dambe hiiraan sheekada waxaa la galay wixii baraatika wixii af oo dhan waa soo dhammaaday war oo dhan waxa ku soo biyo shubtay annaga nimaanan meeshaan lagu dooranin nooma doorna nimaanan odayaashii kaabaqabiiladii ayna soo qoran oo dadkoodii oona soo qoran oo ugaasidoodii waxoodeen ay soo siixin wallaahi inuusan baarlamaan tegayni wallaahi inuusan tegayni meel kale dowladda waxaan ugu digaa hal qodob maadaama uu xilligiin dhammaaday rajaad leedihiin weli inaad soo noqotiin waxaa idan ka codsanaynaa ummaddaan fidno waa kasoo daashay fidnaha uu keenay haddana nagu annahay siyaasiyiintii rahiran inaan go-aanka shacabka ay hoggaaminayaan ugaasyada inaan garab taagannahay wax kale tanaana yelay federaalka xildhibaanada maaragtay u xulaya oo dhahaya beledweyne nabad maahan doorasha kama dhici karto horad u xaqiijisan oo bannaanbaxad ku xaqiijisan ceel jaalle ayaa waxaa laga soo bilaabay bannaanbaxa oo nabadgelyo ku soo dhammaaday halkan xasan dheef wadada laqlaqato nin sheegayto meesha la yihaahdo dabtirka daxsoon taas waxaad caddaysaan magaaladaanu nabadgelyo inay tahay kuwii waxaas maqli waayey annagu maqli mayna soo maha dadkii arki waayey bannaanbaxaas nabadgelyada ku dhacay shirarka maalin walba halkaan ka dhacaya oo nabadgelyada ku socda nabadgelyo maahan ciddii tiri waxaan leenahay annaguna maaragtay waxaan idii xaqiijinayna halkaan nabadgelyo inay tahay xildhibaanadu halkaan inay ka imaanayaan dhowaan ayaad markii ugaasyada gobolka hiiraan ay shaaciyeen ciddii doonayso xildhibaanimo in marka ay timaado magaalada beledweyne ee xildhibaanada reer hiiraan ee dowladda dhexe lagu dooranayo magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan hadalkan ayaa noqonaya hadalka ugu hadlaya inta badan gudaha magaalada beledweyne ismaan aadan carays idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC beledweyne